waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaaran oo loo qabtay ardayda jaamacadda Camuud Faraceeda magaalada Hargeysa, kaasi oo ka dhacay mid ka mid ah hoolka jaamacadda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Camuud. Ardayda jaamacadda Camuud Faraceeda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay saaka difaacay buugooda. Ardaydan ayaa noqonaya dufcadii koowaad ee ka qalinjabisa kulliyadda waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud Faraceeda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr. Awsa oo ah isku xidhaha kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud, iyo Professor Maxamed Muuse oo ah hormoodka kulliyadaha heerka labaad ee jaamacadda Camuud. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa session, feel free, feel comfortable. The students will be examined and the student will also be part of the audience. So it is an open session. Everybody is welcome when we allow you to ask questions, and everybody is free to comment or to react on any presentation going on. Gudoomiye ku xigeen, sida shuruucda jaamacaddu ay dhigayso degree labaad ama master's degree ardayga laba qaybood baa laga filayaa inuu waxbarashadiisa ku soo gunaanado. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaano coursework, waa waxbarasho 14 koors ilaa 17 koors inta u dhaxaysa ayay qaataan ardaydu. Waxaa lagu soo gebagabeeyaa saddexda semester ee ugu horeeya. Semesterkan hadda aan ku jirno waa semesterkii saddexaad. Semesterka saddexaad waxaa ka bilaama qoraalka thesis-ka, waxa thesis-ka loo yaqaano. Saddex stage buu kaasina maraa. Markaa ardayda marka hore waxaa loo diraa inay soo xushaan topic-ga ama research title-ka inay soo xushaan iyaga oo caawinayo supervisor-koodu. Dabadeed concept note ama concept paper waxa la dhahaa bay soo qoraan, research title-kaas ayay difaacaan ardaydu, way ka soo gudbiyeen markaa marxaladda. Marxaladda labaad waxa weeye ardaydu proposal-ka ayay qoraan saddexda chapter ee ugu horeeya buugga tiisiska ay qori doonaan. Dhinaca kale waxaa kulanka si rasmiya u furay Professor Salamaan Cabdi Guuleed oo ah gudoomiyaha jaamacadda Camuud. Waxaana kulankan ku tilmaamay mid taariikhiya. Taas waa un qof kale ka imanaysaa, macalimiintiinaba ka imanaysaa, laakiin titleka iyo proposalka iyo thesiska iyo internshipka intaad sameynaysaan oo dhan waa inta wax lagu barto idinku cilmigiinni intaad apply garaysaan. Aad waxaad idinku leedihiin oo original aad la imanaysaan ood isku soo hagaajinaysaan, cabiraysaan fikriddiinna, mawduuca aad ka haysataan iyo sidaad u soo baadheen idinkuba. Waana aada iyo aada inta report ee laysiiyo waa arday fiican baa campuska ku jirta, dadaal badan, of course noloshana ku succeed garowday oo badankiinuba aad shaqo wada haysaan. Camuud Universitina waa beri hore waxaan idhi Camuud University anagu ma naqaano kala soosooca iyo campuskan iyo Kaargeyo Boorame iyo ardaydu waa isugu kaa yimid. Beri baan la kaftay ma dadku waxaan masaajidka markuu sheekhu tijinayo stawu markuu ra warsafka hore ree hebeliya ku jira ma yidhaahdo wiid annana stawidaas ay noogu joogtaa. Isku bahabaynu nahay insha allahuna ideelkiin guddambe markaynu qalinjabinaynaa campuskaa weyn baynu isugu tagaynaa. Intaa noloshiina idinka hadhayna Camuud University will be part and parcel of your life because credentials kaga baad seetaan. Marka idinkoo isku kalsoon ayaad ka bixin doontaan. Tanina waa daqiiqo waan yaroo ka mid uun cashiradii aan dhigayna oo si public aynu afkaarta isku weydaarinayno ood idinka laftiinu ka faa'iidaysanaysaan. Saaxiibadiin siday wax u wadaan qolada kala dambaysaan sheegayaa. Marka waxba ma jiraana wax cusub oo halkan sidii taan yaroo laysa qaadayo pass and fail maaha. Waa un waxaad soo ururisa un baa lagaa eegayaa. Hadday sid ina qancisana sidaasaa lagu dhaafi, haddii aan isleenahay waxbaa laga yar bedelana meel kale un baa loo bedeli. Marka aada iyo aada baan idinku mahadcelinaynaa doorashadaad Camuud u timaadeen. Waanad ku aflixi doontaan oo wax weyn baad halkan kala tegi doontaan insha allah. Waana wax dalkeenu u baahnaa, maalin walba tallaabaynu qaadi doona. Ardaydan oo ka koobnayd lix qof ayaa isla goobta gudaheeda ku gudagalay difaacidda buugooda. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.